iyada oo dawladuhu muddo yarnaa ahayn muddo dheer ay ahayd iminka 2 sano 3 sano ugu dambeeyey dee dadku werwer bay ku seexanayeen habeen walba dadsomaliland iyada oo dee maalin walba uun waxaan dhagahooda ugu wanaagsanayn ay kasoo yeedhayeen waddankeenna iyo dadkeennaba marka dee iminka janis baynu helay janiskii dee isbedelka ayaynu dee helay oo ilaahay waana inu waafajinaya waana inugu guuleynayaa iyada oo weliba musharax oo halkan noogu yimida sida runtii aanu si wacan ula kulanay oo noo ballan qaaday inuu waxyaabo badan oo isbedela oo aynu u baahannahay uu yidhi waan haddii idinka ballanqaad wanaagsan sameeyey oo weliba ka codsaday dadka reer Soomaaliland inay la barbar galaan oo marka kursiga la saaro aanay ka hadhin meesha uu doonayo in la gaarsiiyo waddanka la gaarsiiyo oo especially dhallinyarada taageera uu weydiistay oo ay ugu horeyso cadaalad ay ugu horeyso in corruptionka haddii bidinkeeda leeyahay meesha laga saaro ay ku xigto haddii bidinkeeda leeyahay doorashooyinkan qof waliba meesha markuu doono iskaga darsanaya qaar ma garanaysaa problemka waddanka u keenaya in wax laga qabto waxyaabo aada u fara badan buu ayuu musharaxu noo sheegay marka dadka reer Soomaaliland haddii bidinkeeda leeyahay codka codeynaya ee dee chaniska u helaya inay codeeyaan anigu waxaan aad iyo aada uga codsanayaa inay isbedelka ka qayb qaataan oo haddii bidinkeeda leeyahay qiyamkooda aanay dee iibsanin ee ay dadnimadooda iyo haddii bidinkeeda leeyahay dowladnimadooda sida aynu u jiri lahayn ay haddii bidinkeeda leeyahay inu adkeeyaan taana intaasaan kaga baxayaa in lagu sii wado hal qodob baa halkan kasoo yara noqday oo weliba nin halkaa ugu dambeeyey inkastaoo tiri waxa weeye arrinkeen wuxuu ku saabsan yahay soomaaliya unbuu ku saabsan yahay waxaan doonay inaan kelmad ka idhaahdo ninkaas nin halkaa fadhiyey baa wuxuu yidhi sidaa u aragtaan haddii soomaalida oo dhan idinla culoo miyaa la maqlay ismaaciil anigu ma maqle wuu ka baxay khadka okay waa ismaaciil khadka uu ka baxay niyow ninka waa kalaam gaabi saanu qof kalena ugu socdo walwaa yaa laba misla soo gaabiya intaydii hore ma la maqlay iyo hawshii hore aan ka sheekeeyey su-aashii waxa weeyaan intii ugu dambeysay aan ka hadlayay un waxa weeyaan ninkaa ugu dambeeyey yidhi sidaa u aragtaan haddii soomaalida hareerahoo dhammi ay idinla culowdo ama idin nacdo horta niyow anigu waxaan leeyahay dee qofku isagaa dee nacaybka iyo jacaylku dee niyadiisay ku jirtaayo qof waliba isagaa ama ummad waliba iyadaa dee xaqule cidday jeclaanayso ama nacayso laakiin anigu waxaan kaleer garaynayaa un dee 60 sannadood ee ugu dambeeyey soomaaliland inay soomaaliya fictim u ahayd oo waxyaabo kala gaara ay ugu ahayd oo mar haddii bidinkeeda leeyahay dowladnimadiiyo inta dee qolo burcadii dhacday hoosta la gashaday oo haddii bidinkeeda leeyahay dee baawarkii lagu abiisgareeyey markii dambe oo militari qabsaday oo haddii bidinkeeda leeyahay xasuuq ba-aan dadkii loo geystay 30 sannadood ee ugu dambeeyey oo dee dadka reer Soomaaliland waxay xaqa u leeyihiin loola ignoor gareynayay oo dhan baa horta dee jira marka dee annagu Soomaaliya dee waanu naqaanaa waxaanu isu nahay Soomaaliya waanu naqaanaa waxaanu isku haynana waanu naqaanaa wixii dee doonaya inay waxnala qabsadaanoo haddii bidinkeeda leeyahay nolosha iyada iyo jiritaanka iyaga aqbalana waa soo dhoweynaynaa dee wixii kale aan doonayn inay haddii bidinkeeda na aqbalaanna dee iyagana waxaanu leenahay ilaahay meel wanaagsan haydin siiyo kolleyba annagu haddii bidinkeeda leeyahay caloosha iyadu waxba idinma qabto laakiin waxaad doonaysaan inaga doonaysaan ilaahay meelaha kale haydi kasti aanu leenahay waana dhameeyey waana idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad baad umahadsantay waynu kusoo noqonaynaa haddii ilaahay yidhaahdo xuseen iyo cabdiraxmaan weli faarax baa sina rabaa mar dhowna si afhayeenka inaad soo dhawaadugu maxaad ku daraysaa aragtidaada bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed soomaali waa salaamaya nimayahow anu mabda'iga ka hadlayaa waxa weeye soomaali baana la hadlayaa oon ka hadlayaa yoorta nima lagu soo duulay baynu ahayn haddaynu soomaali nahay ingiriis bayna kala duulduuliyey baa duulimaadkii koowaad
duulimaadkii labaad oo Ethiopia bari la siiyey duulimaadkii labaadna dee waxa weeye qofku hadduu xanuunsado oo madaxa uu ka xanuunsado dee inta kalena way la bugtaa. Muqdisho ay naga xanuunsatay intay ladnaanaysana dee waxa weeye gobollada waqooyi baan haddana u wareegayaa gobollada waqooyi meeshii loodhan jiray baa tiri intay muqdisho bogsanayso balniyow aynu dee nabadgelyo ku sii wada joogno. Hadda waa bogsatay Muqdisho, waxaana la gaaray xilligii nin waliba dee xaafadiisa u la tegi lahaa. Aniguna reeb waxaan aynu reeb awdalaan ahay. Haddaba dee qolo waa inaga tigtay oo laascaanood waa tigtay Muqdishayna ma garanaysaa ay dee ka sii qayb qaadatay horumarka iyo hadda saddex baa isku soo haray garxajis iyo waxaa isku soo haray beesha dhexe iyo gada bursina waa tegey. Marka waxaan leeyahay beesha dhexe iyo hadda garxajis baa isku soo haray garxajis oo idinkuna wixiina samaysto oo Muqdisho la qabta beesha dhexna wixiiga ha samaysato Muqdishaha la qabato maadaama uu beelo isku tagay oo balintay Muqdisho bogsanaysay daqadaha layskama soo tuuro garxajis iyo kan iyo tan uma baahnin annaga ah annaga ah adeer waxaanu ka hadlayna waa Soomaaliland haddaad aragti kale qabto meel kale la tagin adeer waxyaabaha nimanka ka nacay bay ka mid tahay runacaan dadka daaqadaha iska soo tuuraya aad baad u mahadsan tahay nabadgelyaniyo uma baahnin sheekooyinka noocaas ah maanta kale uma baahnin not today meel kale la tag. Cabdiraxmaanow haddaad wax ku darayso sii daa in adeer kadibna waxaan rabaa faarax inaan siiyo ku soco maynaren waxaan oran laabanayn anigu horta kow ma ogi dadka ingiriisku googooyay meesha deganaayeen soomaalidu weligood historically dowlad may wada yeelan siday u noolaayeen taariikhda dadka soomaalidu ay jireen weligood iyagoo dhan hal dowlad may hoosgelin dedeb loo eego waxa ugu dhaweyd markii lixdankii labadaas ay isku deyreen inay dowlad sameeyaan Somali Republic oo iyaduna si lafjab ah u guuldaraysatay marka may jiri jirin Soomaali dowlad wadal ahaan jirtay. Cabdiraxmaan ina adra kugu soo noqdo marka la kugu soo celiyo war ilmaa la rayaal Soomaaliya uma furmi may waan socdaa inaad waan socdaa erigaas sheegay laari waan socdaa inaad may inaad waa beende waxa beenta waa eriga beenta waa la dul istaaga waan dhameeyay ereyga kale waxa weeyaan maanta aniga waxay la tahay ninka la yidhaahdo Laario maxaa la yidhi markay ugu darantay bay maxaa ahayd ugu la taqaamiyahayd anigu waxaan aaminsanahay haddii waddanka isbedel ka dhaco oo qoladaas meesha ay dhaafaan ninka Muuse iyo cidda la socotaa oo dadkii laysla raadiyo Soomaaliland muxuu hayay laga shaqeeyo midnimadeeda iyo wada jirkeeda laga shaqeeyo in runtii ay Soomaaliland guuleysanayso marka runta laga hadlo waxay nagu dhacday hoggaan xumo iyo waqtiga uu isaguna waqti challengekiisa uu badan yahay ahaa inu hadda ku jirno waxyaalaha dunida ka dhacaya kalena saameynaya oo iyaguna aad u fara badan marka kii gudaha oo maamulka uu yahay dee maamul aan dee waxay ka shaqeynayaan garanayn adigu dee waa maamulka xinif iyo ina shaxariya ay ka talinayaan iyo ninka la yidhaahdo Buuni oo la isweydiinayo arrimo waaweyn oo masiiriya oo umadeed sidii looga bixi lahaa marka laga hadlayo istraatiijiyad iyo meel loo jahaysto loo dhaqaaqo marka laga hadlayo arrimaha taagan isbedelada dunidu ka dhacayay si weygihiin raggaasa miiska inoo fadhi Laario qiyaas adigu imagine that people inay go'aanada noocaas ah wax laga weydiinayo waa dadka haddii aad aragtid markay hadlayaan sunaysitro yaa ka aamusiya sheekadii ninkii lalahaa neef buu qalayo markaas laga iibsan waayo markaas uu wartaro waxa hargeeda inagaga celiyo markii adiga aad TV-da ka hadlaysaa sunaysitro yaa ka aamusiya dadkaasa gacanta ku dhigay maamulkii halista halka ka jirta waa halka haddii marka 13 November dadka reer Soomaaliland ay gartaan saxda oo go'aan sax ay qaataan oo ay nimanka meesha ka saaraan aan waxaan qabaa Soomaaliland heer aad iyo aad u sareeya inay gaari doonto iyadoo adeegsanaysa resourceskeeda geostrategic location-keeda ay ku taal
dunidu sidii isu bedelayso dad waaya aragnimadii leh iyo garashadii sidii ula dhiilgarayn lahayn arrimaha waaweyn ay yimaadaan oo xisbiga wadani anigu aan taageersanahay inuu cura yimaado dadkii gudahana laysla raadiyo laysku ururiyo arrimaha dabeddana si macno leh dad macno leh ay ka shaqeeyaan Somaliland marka inaad way guuleysanaysa ninka la yidhaahdo Lario waxaan ku soo ururin lahaa ereyga aan waxaan ahaa dadka kasoo horjeeday deganaanshaha deganaanta inay Somaliland iska deganaato oo nabad iska ahaato oo muxuu ahaayey iska yidhaahdo dimuqraadiyad baynu dad sida in lagu jiro anigu waxaan arkay halis weyn inay ku jirtay waayo yacni in isbedel dhaco oo gilgilmo la gilgilmo horta waa arrin wanaagsan waxba ku samays ma gilgilka waxna way ku burburaan runtii laakiin gilgilka hadda maanta ka taagan geeska Afrika anigu waxaan qabaa inay dani ugu jirto Soomaaliland waxaana siinaya positionka ay ku taalo kaliya waxay u baahan tahay inay fahamto qaabkii ay uga midha dhalin lahayd anigu ma qabo Soomaali kale inaan wax uga baahanahay dadka Soomaaliyeed waa socod dad Soomaaliyeed laakiin state-ka Soomaaliland dadka kale ee Soomaalida geeska Afrika degan wax gooniyo ho uga baahay ma jirto oo una uga baahnay Kenya ama Ethiopia marka qaabkii uu inaynu u galo oo aynu nimankaas meesha ka taxayno ay Xuseen inaar yarahid ayaa iyo laariyo muhiim ah qoladaas in laga kaxeeyo umada laga hor dhaqaajiyo wixii inta ka dambeeyana marka waxay ku dhamaanayaan guul insha Allah maasantii aad iyo aad baad mahadsan tahay niyo maanta waxaan rabaa run ahaan aan ka hadlayo waa Somaliland an only Somaliland iyo wixii iyada danaheeda iyo gudaheeda ku dhex jira isbeddelka sida aad u aragto waxyaabaha noocaas aynu ka wada hadlaynaa kama wada hadlayno wax kale marka uma baahnin qof halkan soo galo annaga reer Hebel iyo reer Qurac iyo reer Qasac aan uga sheekeeyo waqti uma hayno Faraxo Dr. Farax soo dhow yaraadeer welcome soo dhow assalaamu calaykum laariga ku salaamaya dhammaan inta halka golaha ku sugano salaamaya golahaana aad baan u salaamaya waa doorti muhiim ah yad maanta aan aad halka ku haysan space kan aragtiduna ay tahay isbeddel kan aynu filayno ama aynu hadal hayno ama aynu rajaynayno inuu dhaco noocee ayuu noqon doonaa markaas iyo kooban baan doonayaa bal isiir dul istaago sida aynu wada ognahay adduunkaynu ku noolahay ilbax ee horumarka sameeyay afar wax baa dowladaha lagu ixtiraamaa ama laga fishaa dowladaha cusub inagoo waqti badan ku luminaynin toddobadii sane ee musabbixii dalka joogay ama toddobadii sane ee kasii horreysay kulmiye siilan yahay waa afar iyo toban sano oo runtii dee adduunkan xisbi intaa dalka talin karaa waxba ka hor imanayaba maxaan ku dhahdaa the natural law baa ka hor imanayaba oo dabiici maahaba xisbi intaas inuu talsii fadhiyo marka wax badan bay naga lumay dowladnimadii muddadii toddobadii sano ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay dowladaha waxyaabaha lagu cabiro ama maxaan ku dhahdaa lagu mashargareeyo successkooda waa deganaansho amni deganaansho siyaasadeed deganaansho dhaqaale iyo dowlad la aamini karo marka waa saddex waa afar wuxuu isku wada rakiban isku wada xidhan oo midna midaana ka maarmin laakiin si kala horeeya marka isbeddelkiina horta aynu sugeynaa ugu horeeya waxa weeyaan Ilaahay haduu isbeddelka dhaliyo oo wadani ku guuleysto doorashada ku guuleysta la ognagu ma ogin waan jecel Allah isbeddelna yimaado waxa ku ka horta marka ugu horeysa inaan helo deganaansho siyaasadeed oo xukuumadasi markay timaado waxyaabaha ugu horeysa ay u leysaa waa inay adeegsato civil society-ga adeegsato dadkii siyaasiyiinta adeegsato hadii ay jiraan ama ururaha dhici doona doorashada sidee yani waxyaabaha laftigeeda ka iman kara inay haysato arrimahankaas oo ay ku dejiso aynu helo siyaasad degan talabaadna ay tahay sidii amniga looga shaqeyn lahaa amrigu ma aha inta dagaal iyo weerar la qaado ma ahaane dialogue wada hadal maxaan ku raadayay ee jiranjirooyin badan u soconaya qorshayaashaas oo kale in xukuumadu ay meesha keento dhaqaalihii waynu aragnaa investment badan even dadkii dhaqaalaha lahaa ee Soomaaliland ee ugu ganacsiga badnaa marka xaaladu waxay kale noqdaan oo aan la filanaynin deganaansho badan aan la dareemin hataa investors ku inay ku degdegaan inay dhaqaale geliyaan wadanka way kala yiraa xoog la jaroodaa way lama garanayo mid qof leh ma garanayo meeshu dee wixii ay galayaan marka waa arrimahaas ku wada xiran
taa dhaqaalaha, taa siyaasadda iyo taa amniga. Ta kale imanaysaana waxa weeyaan muddadii ugu dambeysay ilaa 4 sano ugu dambeysay wax la yidhaahdo dowlad mas-uula oo responsible ah, inagu waynu ognahoo dal dee la ictiraafi ma nihin, oo maxaan ku rahda walow haddana aynu heshiisa geli karno, bilateral aynu geli karno, dowlado badan aynu la galnayama ha noqoto European Union ka noqoto, Ingiriiska gaar ha noqoto, Mareykan ha noqoto, oo waxyaaba badan ama security ha noqoto, burcabdeed ha noqoto, argagixiso ha noqoto, horumar ha noqoto, aynu la galay dadkaasi iyaga laftigooda kugu taageeraya ama kaa taageeraya ilbaxnimada dalkaasi uu ku tallaabsaday ee ah dimuqraadiyadda ah ee doorashooyinka ah ee dibinankeeda leeyahay leh inaan shicibka la iska xirxidhin oo dadka saxaafaddu inay madax badnaato, waxaasoo dhan bay dadkaasi ee value dowladnimadooda iyagu laftigooda ay salka ku haysaa, intaana way kugu taageeraan. Oo markaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha nagu dhacay, yani dowladda xukuumaddan ayay abuurtay, waxaa ka mid ahaa in laynaga aminta baxay international community-gii markay yimaadaan iyagu resolution raadinaya, hadda dantaadii iyaga iyo kule oo barka daaya oo balcaynkan u eega in dowladdeenna la afgareen waayo. Marka horta waxyaabaha ugu horreeya aanu ka rajayn doonaa isbedelkaasi inuu keena waa xukuumad afartaa wax qaada oo isku xidhiidhisa, maxaan ku rahdaayay ta kale. Markaa meesha jirta waxa weeyaan qorshayaasha wadamadu ay leeyihiin the long strategy dalku leeyahay Soomaaliland ku waxa ka ah marka de nabadda iyo inta arrimaha kale Carabaabe laga yimaado waa qadiyadii Soomaaliland iyo sida adduunka looga yimid lahaa. Qadiyadaasi isma bedesho. Xukuumaddii timaadaa ama xisbiga dadba ha noqotee waa qadiyad halkeeda taagan oo shaqadeedii amurheedii u baahan. Jidkii loo mari lahaa waxaan aragnaa adduunkii saameyn badan baa maxaan ku rahdaayay ka jira, geopolitics ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, isbeddel aad u weyn 20-kii sano ugu dambeeyay adduunku aad buu isu bedelay. Marka hadii jir su-aalaha dadku isweydiiyeen oo kale, isbeddelka baynu ahnaa sidee baynu isbeddelka ula jaan qaadi karnaa, laakiin inagu ma isba weydiino isbeddelka sidee baynu curin karnaa marka inagu adeegsanayna meeshan boqcada yar ilaahay nagu abuuray natural resource kana leenahay geostrategic meesha ay Soomaalina ku taalo sidee baynu inagu isbedelka u curin karnaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in si maxaan ku rahdaayay weyn loo study gareeyo, qorshe laga sameeyo arrimihii dibadda iyo kalsoonidii adduunku naga lumiyey lasoo xirayo. Ta kale markaa imanaysaana waxa weeyaan si dadka midnimadoodii loo midayn lahaa siyaasadii qurumka ahayd ee dadka kala qaybinaysa ee kala xirxireynaysa ee qolqolow kala qaybinaysa meesha laga saaro kalsoonida dib u soo noqoto dalka gudihiisa ka soo noqoto dibadda ka soo noqoto. Qadiyadda Soomaaliland meesha ugu badan ee 90% laga iibiyaa oo qurbaha wana Yurub Mareykanka ku xigeen, waxa lagu iibiyaa awarkatiin in dadku iyagu ay Carabaaba iyo state draan oo maxaan ku rahday ama organization ah sameeyeen waxay dooran baa sameeyeen qadiyadda ay iibiyaan aad bay runtii nusqaan uga noqonay markaad eegtid for the last 7-8 years gaabis badan baa ka yimi jaaleedihii Soomaaliland iyo qurbaha deganaasi iyo Yurub degana, sida ay u qoweyn lahaayeen oo dayag dhexdoodii meel day ball rice noqday oo dadkii ay kala duwan yihiin ayaa wana sababaha waxa keena horta qofka Ilaahay leader u doorayo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala da sabadeey ka qorantaa waxba laga ma qaban karo musabbixii wuu qoray madaxweynaha dalka ka noqdo, laakiin madaxweynayaasha qaar kood markay yimaadaan waa dad runtii diga ku ummad dad dambay bilaay galiyana wataa Mareykan Trump looga ma horeeyo waa dal kala qaybsan wadarkiisa habeenka dhawayto, yaani waxa weeyaan dadka dangerous ka ahi dowladnimada Soomaaliland waxayna tustay inay leedahay wax leedahay resilience resilience kasta ama xaq dhaqan ha noqoto ama xaq aqoon yar ha noqoto ama xaq maxaan ku rahdaayay madax dhaqabeed ha noqoto inaynu resilience leenahay oo wixii ku yimaada qaranimada dhaawac keeni kara inaynu immediately qorshayaal ka sameyn karno, nabad ku soo dabaali karno, resolution ka soo saari karno. Marka horta Soomaaliland yani waa qaangaad, waa dal runtii 3 sano qaranaha marnaba anigu warwariga ma qabto in hadii midankeeda leeyahay loo helayo sabab lagu dejiyo hadii xaaladiiba ay soo maxaan ku rahdaayay ay kortimaado. Marka rajadu rajooyin badan baynu qabnaa, rajadana inaynu qayb ka noqono oo dhalinyadu qayb ka noqdaan oo dadku aqoonyahanku ay qayb ka noqdaan ayaa runtii haboon. Inta aan sheegay muhiimadda ugu weyn horta waxa weeyaan midada dowladda u talaayo 4 arrimoodan markii hore Carabaabe sidii ay ku dhisi lahayd oo ku keeni lahayd deganaanshaha waa shaqada loo dooranayo noqonaysa dowladda doonto wax noqotee. Ta kala gala shaqeynayaana waxa weeyaan midnimada dadka
قضيه سومالان وحاي تاي وري مينز تي وقفك شخصي اهم حيكون وشي سوما يعني سومالان وادق ادق ونرشنا دي وان وشي بركه وعوين سيدي دد كاني بنمدو دي لوك شقين لها قضيه انا وحق قبل الحياه دكناش دد كنا ان اماني دي درسونك ان كلون والحين ان وسياسه دكن ومسؤوليه سارن تاي ان كسون لها عدد سؤالات كسي دلال بدن باجره او ان دقودها دونكو ايو ادكسدان مركا qabsho dooniya la sameeyaa meela qas laga sameeynaayo ee dalalka lagu dhicin ba jira oo loogii hay qadiidid hadda for example kala wada ka dhigay ila jordan qadiida weyna reer falastiina leedahay arab iyo maxaa ku raaday reer galbeedku isku hayaan had iyo jeer iyadu waxay ka ciyaartaa meel geesi ka ciyaartaa ee qasguna ma soo galo iyada ma dhex gasho influence labada way ku leedahay oo hadda iyada laftigeeda gadar baa iyada laftigeeda caynkaas marka Soomaaliya waxa u baahan tahay deganaasho فلسفة سياسية ودكناشو استراتيجية الأولى هي نمبر ون قديد سومالنا نغالي هورماركي سومالنا ومدى سيدي الله هورمارين لها يوالكي يشريت شوقين ميلك وناس بريلكين لها ساهن كيدي لصمين لها خريصوص كو قبطنة دورو دالي دا حين ودد كيدا ويددك كفاية دي ستو محانكو راه داياي دوشي دعاية دولو دي هرايخ وري رسنة remedy dowdi inay dow u raadi soo tiraahdo de sidan lagu majiri kara society iyo de dal iyo qaraf ma dhisi karnay we need a different approach marka aad kulbas ka yiraahdo go'aan ay tahay sanadan ku soo gabagabeynay capacity ma hadii aad baad mahsan tahay